waxaa gebi ahaanba fashilmay iskuday kasta oo jubbaland ku doonaysay in ciidamadeeda ay ku nagaadaan goobihii ay dhowaan kala wareegeen al-shabaab hadda waxaa soo yeeraya war aan u wanaagsanayn dhagaha qof kasta oo kasoo horjeeda aragtida al-shabaab taasi o ay koog ka tahay dowladda soomaaliya kadib markii la sheegay in ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa daraawiishta jubbaland ay gebi ahaanba banneeyeen deegaano dhowra o y dhowaan kala wareegeen al-shabaab kuwaasu ku yaalla deegaano dhaca duleedka kismaayo deegaanadan oy ciidanku banneeyeen ayaa kaabiga ku haya deegaanka lagu magacaabo buulaxaaji ee ka tirsan gobolka jubbada hoose waana deegaano in muddo ah ay maamulayeen kooxda al-shabaab xog shabeelle ee heshe ayaa sheegaysa in dhammaan ciidankii deegaanadaasi ama la geeyey ay banneeyeen goobihii fadhiga u ahaa oo horay ciidankaasi ay u qabsadeen qaab nabdoon oo aan dhicin wax dagaal ah balse ciidanka ayaa la sheegay in dhankooda ay si nabdoon al-shabaab ay gacanta uga geliyeen goobihii ay dhowaan la wareegeen waxaa la tilmaamay in goobaha ay baneeyeen ciidamada jubbaland iyo kuwa daraawiishta juba waa kuwa dowlada dhexe ee soomaaliya ay dib saaka ula wareegeen al-shabaabka ku sugnaa gobolka jubbada hoose waxaana la tilmaamay in haatan dhammaan ciidamadii baneeyay deegaanadaasi ay usii guranayaan dhanka kismaayo saraakiisha hogaaminaysay howlgaladii ugu dambeeyay halkaas ka dhacay o aan la xiriigna ayaa inoo xaqiijiyay in ay baneeyeen goobihii ay dhawaan ka xoreeyeen al-shabaab iyaoona tilmaamay i dhamaan deegaanadii ay baneeyeen ay dib al-shabaab ugu laabteen saraakiisha ayaa inoo xaqiijiyay in sababaha u banneeyeen goobahaasi ay tahay cabsi amni oo soo wada jihday taasi oo ku aadan in awoodda al-shabaab ay goobahaasi ku sugan iyo ciidanka jubbaland ee halkaasi joogayso aysan isku awood ahayn sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil si hoose ula hadasha shabeelle wararka saaka ka imaanaya goobahaasi waxa ay tilmaamayaan in ay degan tahay xaaladda goobihii ay banneeyeen ciidamada jubbaland islamarkaana dhammaan deegaanadii ay baneeyeen ciidamadaasi ay dib u joogaan al-shabaab cabsidii ugu xoogganayd ayaa soo wajahday shacabka halkaasi ku sugan inkastoo aysan nala hadlin dadkaasi balse waxa ay sheegeen in jubbaland ay ballantii uga baxday shabka shacabka halkaasi ku dhaqan maadaama madaxweynaha jubbaland oo dhowaan booqday goobahaasi u ballanqaaday shacabka halkaasi ku sugan in ay sugayaan amniga goobihii al-shabaab lagala wareegay islamarkaana ciidamada jubbaland aysan dib u banayn doonin goobihii dhammaan al-shabaab ay ka baxeen si kastaba jubbaland ayaa gashay marxalad kale oo dagaal waxaana dhowaan jubbaland u suura gashay in maalmo qura ay kula wareegaan deegaano dhowra o ay al-shabaab maamulayeen balse waxaa soo dhammaaday aragtidii jubbaland iyo madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madobe maadaama la sheegay in saraakiil qaarkood ay gudoodso yihiin halka qaar kalena ay xilal doon yihiin waxaana la tilmaamayaa in saraakiisha qaarkood ay amreen in dhomaan ciidanka ay banneeyaan goobahaasi xogo sidoo kale aan helnayna ayaa sheegaya in qaar ka mida saraakiishii ciidankooda aysan qaadan muddo bila-ah wax mushaar a taasi oo kale fikirtay in ciidamada ay sababtay inay banneeyaan goobihii al-shabaab ay maamulayeen waa fursad kale ama ilu ah al-shabaab maa daama dib ay u qabsadeen goobihii ay banneeyeen waana dhabar jabj jubbaland iyo dowlada dhexe ay soo foosaartay maadaama cudud ciidan ie uhub badan goob lagu bixiyey haddana ay dib u banneeyeen ciidamada dowladda barshe jubbaland ayaa laga sugayaa aragti kale iyo in jawaab adag ay ka bixiso tillaabada ay qaadeen saraakiishai ciidamadooda maadaama la sheegay hadda in goobahaasi ay maamulayaan kooxda al-shabaab si kastaba muddooyinkii dambey deegaano dhaca gobolka jubbada heese iyo deegaano dhaca bulaxaaj waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya al-shabaab ee ciidamada daraawiishta jubbaland iyo kuwa dowlada dhexe ee soomaaliya waxaana al-shabaab looga adkaaday in deegaano badan lagala wareego in kastay dibi uga laabteen ciidamadii halkaasi ku sugnaa haatanna al-shabaab ay gacankooynta ku hayaan deegaanadii ay dhowaan ka baxeen isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaaran ay ku helayaan waana qiimi nimis boqolkiiba konton dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aada bajaajla tahay ka faa-idayso fursaddan qaaliga ah uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima